حكومة Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay in markab 4 maalmood ka hor ka baxay gudaha Soomaaliland uu ku xayiray magaalada Jeddah ee Saudi Arabia. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Caydiid oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen arrintani. Waxaana intaas ku dareen in xayiraadda la saaray markabkaas ay ka dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ogtihiin in afar habeen ka hor markab xoolo sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera isagoo u sii jeeda dekedda Jeddah dalka Saudi Arabia. Markabkaasu wuxuu ku tegey dalab uu Baanka Islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray muusinka xajka uu dalbaday uu yidhi xoolaha ha la soo raro oo ha la soo daayo isaga iyo nimankii carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warashay in markabkaasu Berbera ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday. Ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Saudi Arabia, dalka Jeddah ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan ula soo hadlay ragga maxaajirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan wax xoolo Soomaaliland ka dhoofayo oon warqadda dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin dekedaha Saudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jeddah, weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa beyna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacabiga u sheego in go'aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Soomaaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Soomaaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Shir hadda aanu ka soo baxnay oo ay isugu dhammaayeen wasiirada iyo madaxweynaha iyo ganacsatadii xooluhu waxaanu go'aansanay intaa uu idin sheegay. Waxaan intaa ku darayaa dowladdii xamar dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha ahaa way isku dartay. Waxay ka badheereen inay u duulaan magaalada Jeddah oo ay dabeedna soo rogaan markabkii oo ay fuuleen dhakhaatiirtii Sacuudigu oo dhiiggii laga qaaday oo saxadii markabka la eegay oo la fasaxay in dabeedna ay ku soo celiyaan oo ay yidhaahdaan warqaddii federaalka xamar ma sidataa iyo maya iyo aan la soo dejin. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badcaston 4 TV.